السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعنا ونكسن دمبا خيارتا نجد أون يسور بهنت الدلجر كسر وادا وركا وربهنت الدلجر غضب الله وجود وركره نوع حكم ده الله هون حرست سلطان بشير موسى كونتو ما أنت اللي جود لي مقالة بوساسو يا حرمت قبل كبري وزير كوريا وزارة الدستور كصومالي وكوجر يودي مقالة دبي دلك يسوت جيمارات كعربته وزير كعدالة بنتلان وكدجي إن شركة جار لولي هي مملان أدست حجك مملكة دقمدة قروية هذا إسلامك ليف أو كوضة حلي سيدي وحلوقو قمال لها ذاتك كوا باري سندي قانا دا قروة هوسي مع ذا وزير كاريما هقودها بنتلان ببورتن لا يوضاك داك حدقي غضو بداس يوضو بكالاتو ايا داوان دونتان انت برامج كان كو قد جرع دي لها وضع وقلادو وأسيدي دبشة مع رسالة الله بدكون يسقال يتمنك وركو وحيد كجاي من أيام قال هذا جرو ويعني قوم محمد حسن عليه يدين ورمي دونا أنا كوب لوني الله أنا حريست سلطان بشير موسى كونت يا ما أنت نين هو بيسني وح وكود لي مسجد كوي الله مقال هذا بوساسو كهر صلاة الجمعة وربيحان كوسا بسن دل كاسي سلطان كوه مقال هذا بوساسو نوجس ودري وريها يا حسن جيلاني هيكل الله أنا حريست وح ما أنت مقال هذا بوساسو لوجود لي سلطان بشير موسى كونت أو كم إذا اسمه ده بنتلان وقف فرعون سلطان كايا لوجود لي جدها مسجد كمبارك يا حافظ الله أنت هو وده حلي صلاة الجمعة لو جود شري وحنا جاب تاسي كتوك تي ننكو هو بس باس تلاضة أو دربدي بس جاب حسي لما وجي لا يهات نصاب تا كدم بس ديل كسودان كا يعدة ديل كاسي جستي برسه مجرد بوصة صايا مدوين كقدم بيي أمن جدو سو هجا جي وحنا كدع يدل القرشيسن أو أي جسنين الرضا الشباب يداعش أو قبل كبري كدا جالما إذا ماذا أمنيجا أي جابتا وديلكو كدا عيسو جاري مجرتو إلا يهات عدلا سو قبته وحنا صعدة باريتانو كأدن نيكي فالكاسي كدن بيه او كسعودة مقالة ده بنتلان ايا ديل كسلادين تا وحاوية هاي متكو عصوب بلشادة ايانا اادو هدل هاي سي ديل كي ماان تلوغيستي سلطان بشير موسى كونت ديل كسلطان كا ايا كسو بيغ ميا حيلي مقالة ده بوصاصو اي كسو غنيهين ايدا مفرب بدان او هقامين يتليها ايدا كبوريس كبنتلان جرنال محيدين احمد موسى kuwaasoo madaxweynaha Puntland سعيد عبد الله داني u soo diray si amniga magaalada Boosaaso ay u xaqiijiyaan حسن هيكل وربهين تدلجر بوساسو وزير كوزارة عدالة الدولة بنتلان يا كدجي شركة جار لولي هاي سنة كنا ما ملا عن أديس تحجك سدوا وربهين تنو كدي ياري وريها يا أحمد محمد نظيف وجو حرم تدلجر قروي وزير كعدالة يا رمة الدين تي بنتلان عول الشيخ حامد يا كدل بدأ الدولة فدرال كيسوما ليني كسو ورتشو قندي أي كل هاين تريد حجية سنة كن سو جذني سو وجبات كحجك isaga warbaahinta kula hadlay magaalada garo waa uu wasiir awl sheekh xamud sheegay in 12,500 qof ay sanadkan Soomaaliya ka xajiyaan iyadoo geed fadhi dawladda federaalka way yihiin in ay soo gudbisay saamigi Puntland ay kula hayd dadkaasi xajaya wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada garo waa yahay hadalkiisa ku bilaabay sidatan taas markii ay dhacday waa la socotaa waa hore tirada waxay ahayd dadka Soomaalida loo ogolaa 9,500 laakiin hadda wasaaradu markii la soo wareegtay دينتا أريمه دينتي أو قافتا الدولة دحى وحلوه ضر اتردن لبا كن وتراه ترى دكتور مركب واحد نقول إسأكوا يتوان كن يشم بقو بس عمر الله جلادي أو سعود جو جلادي هنا يكسر حتي يعني وسارد وحن وغفر لنا أو قافتا فدرال كا قيمتي بنتلان أي كهل لهي كوا يتوان كاس كن يشم تابقول هنا يسوي رجسو وأي نقص هو رجس النجع، ودب دميتو أيضاً شركة خاصة أيضاً وكيل وغنقون، ذكر هي بطل الآن سامي كي يترضى يكوتدا أي ليه، أنت أسوأ رينا كل عارين إنه وسردنا كأصلا إنه، ولما أنت أسوأ عن كأصلا إنه ما خوينا فرماشو يا برايم مينستر كمصر خيره إن أنت أسي سحوق لا أوغلاني، وبطل الآن قندري دي iya saamiga ka iyo toorka kun ee 500 ay ku leedahay waa inay hesho xashka iyada xamaraadkeeda sameysanaysa iyada diyaaradeeda la imaanaysa iyada dadkeeda qoranaysa waxa xaqayna u leeyahay anuu ma leeyahay waxana la yahay la siiyo waxa Puntland xaq ay u leedahay aan fadhina anagu ina maamulno oo wasaaradu ay la garanaysaa maamulka waxa weeye xamaraadkii ay tartan loo galo oo dadkii reer Puntland dadii xamaraad oo dad qaadaysa magacyada doodan iyo shirkadahooda hawlo dhahan oo boqosigii ay dejisay wasaaradda oqaafta in shirkadu ay ku dhaqmaanay waa la socotaa waagi dhawayd xatti hadda ina ka tagay shirkadii waa ay diideen qiimihii wasaaraddu ay goysay hujeedina waxay saareen lacag badan ayay saareen
وسارد وارنتها كمان في القديم وحن كدونا إن عملت وسارد وارنتها زين كفر علي سو فوق الكاس واحد عوية دبده ما تقو صموم بين أيام وسارد أو قافتة فدرال كوقفلنا دبته شفتها واحد تاي ذكر ميلها ويا قاضو ميلها لدشيا وقتها ميل حرم كي كفر بلدشيا من ميلها مكي ما عرف الله هذا يوم حان كورا هذا ميلها محان كورا هذا يكن meelaha la dhisay waa la socota meel aan ku habboonayn musqulo fiican aan lahayn gaadiis ku filan ma helaanin yacni ma ku raadaa qoraxda haday ku rushay waxay maaragtay ka galaanin oo qoraxda kuleelkeeda ay ka galaanin ma yacni waa dad dayacan xaqiiqda markaan ka hadlayno dadka Puntland ka tagay aad bay u dayacan yihiin dayacan fog laba haysa arrintaasna waa arrin xanuun kale leh waxaan rajaynaynaa xajka laga bilaabo hadda soo socda dhulka program karto inaysan dib dambe u dhacayn mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta ee dowladda dhexe arrintaas ay weynayna iska saarto weliba dadka madaxda ayaa ugu sarsareeya ay arrintaas soo fargeliyaanin si Puntland wadada iyo tirada aan lahaad u hesho iyadoo naafi weyn aadaa lagu maamulto wabillaahi tawfiq maamulka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyo hay'adda Islamic Relief ayaa ka wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa loona caawin lahaa dadka ku abaareysan deegaamada hoos yimaada magaalada caasimadda ee Garoowe wariyaha ayaga Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan ugu diyaariyay daljir Garoowe kulankan oo ka dhacay xarunta dawladda hoose ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa maamulka degmada Garoowe waxa ay kala hadleen hay'adda Islamic Relief Malaysia sidii loo caawin lahaa dadka ku sugan magaalada Garoowe gaar ahaan dadka ka soo xarooday baadiyaha oo abaaruhu ay saameeyeen xilligan xaalad nololeed ay ku haysato magaalada Garoowe iyo deegaanno hoos yimaada markay kulanku soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada ahna ku simaha gudoomiyaha oo ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay runtii saaka waxaan soo booqday wafdi ka socda hay'adda Islamic Relief Malaysia waxay u socdeen inay deeyaan baahiyaha ka jira deegaamadan Puntland sida IDPS-yada tuulooyinka iyo biyo-la'aanta jidha annaguna waxaan warbixin ku siinay ceelasha hadda fadhiya oo biyo-la'aanta u fadhiya ciladaha u fadhiya waan warbixin ka siinay sida ceelka Kiiga ee Kalbeyr sida ceelka Sunachief ceelka Awr Culus iyo ceelal kale oo iyo meelo kale aan xusnay inaysan biyo-la'aan ka jiro waa ceelal u baahan yahay dadkan walaalaha ayaa ahaa oo Islamic Relief Malaysia runtii hadda dad xoolo waday ma aheyn laakiin dad raba inay bulshada wax u raadiyaan oo soo ururiyaan oo qaaraan amal kale ah sadaqaadka ayay ahaayeen annaguna warbixintii baahidayadii deegaanka jidhay oo xagga biyo la'aanta xagga cunto la'aanta ay dhibeysyada ay haysata xagga ma garanaysa guryo la'aanta ka jidha dadka ay dhibeysyada ah oo aad u kooban oo 6,000 oo qoys in ka badan baa ku nool Garoowe waxa kale oo jira 3,500 oo qoys oo abaartii ay soo barakicisay dadkaasoo dhan oo warbixintooda waa siinay khayr baana naga filanaysaana duca noogu dara ayay dhaheen marka annaguna khayrkaas waana ugu ducaynay khayrna waa ka filanaynaa insha allah Islamic Reliefna deegaamadeena waa ka shaqaysaa inihii ay qaban jireenna si fiican oo hufan ayay noola qaban jireen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah ha u naxariistay waxa maanta isbitaal ku yaala magaalada dubay ee dalka isutaga imaaraadka carabta ku geeriyooday wasiirkii arrimaha dastuurka xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan xoos jibriil kadib xanuun ku soo booday agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka maxamed abubakar subeyr ayaa xaqiijiyay geerida wasiirka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dubay halkaas oo kaga qaybgeli lahaa sida la sheegay aroos u dhici lahaa gabadhiisa waxaa hadda isbitaalka ku yaala Dubai ku geeriyooday wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ilaahay ha u naxariistay Jannada Firdowsana ka waraabiye dhammaan ehelada qaraabada qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan boomada Soomaaliya samriye iimaan ha ka siiyo amiin ayuu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka oo warbaahinta la hadlayay wararka naga soo gaaray dhanka dabadeena waxaa ka mid ah booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay xarumo lagu tababaro dadka ku biira ururka Al-Shabaab wariyaha ayaga Xasan Jeelani Haykal ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Boosaaso ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa maanta Jimcaha waxay weerar ku qaadeen guri ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Nagombeni halkaasii oo ay tababar ku qaadan jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab
guriga ayaa baaritaan ay ku sameeyeen ciidamada booliska waxaa laga helay waxyaabaha qarxa tuutaha ciidamada mindiyo aaladaha lagu feertamo sanaadiiq ay ku jiraan kitaabo qoraallo diini ah iyo calaamadaha madow oo ay isticmaalaan daacishyaal shabaab iyo sidoo kale booko xaraam taliyaha ciidanka booliska ee kenya kawela tom odera ayaa jirridda the start waxa uu u sheegay in goobtan ay ka mid ahayd meelaha wax lagu baro dhaqdhaqaaqa al-shabaab waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah qoraalladaasi lagu turjamay afka sawaaxiliga booliiska la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi kenya ayaa sheegay in aysan cidina ku sugnayn xilligii uu howlgalka uu dhacayay gurigaasi balse ay tuhunsan yihiin in wax yar ka hor kooxdii gurigaasi deganeed ay isaga baxday goobta inta ayaan kusoo koobaynaa guud ahaanba warkii warbaahinta daljirood kaga imanayay xarunta dhexe ee daljir ay ku leedahay magaalada garoow ee caasimadda puntland warka anigoo maxamed xasan dhalo ah ayaa idinla socodsiinayay dhammaan baakhyaartii kala qayb gashay waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo